xirhoosaadka uu ku shaqeeyo golaha aqalka sare ayaa weli ka gudbila dood iyo wax ka bedel, iyadoo maanta mar kale looga dooday kulankii ay yeesheen golaha aqalka sare, sida warkani uu mar kale ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomaane. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad kulankiisii 12-aad ee golaha. Kulankan ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacban uu garabkiisu fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa xeerosaadka golaha aqalka sare oo in muddo ay ka doodayeen xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn habgacantaaga ku ansixiyey ajendaha kulanka maanta. Guddoomiyaha guddiga xeerosaadka aqalka sare Senator Xabsade ayaa senatarada u akhriyay wax ka bedelka ay ku sameeyeen xeerosaadka aqalka sare. Dagaalad madaxa qodobka shanaad ee qaabka waxaa lagu bedelay habraaca. Tobanaad qodobka 12-aad isla qodobkan waxaa laga tiray sida ku xusan qodobka C, waxaa la tiray sidoo kale waxaa la tiray qodobka ku xusan B isla qodobkan, maadaama aysan jirin xiriir ka dhexeeya xarfaha lagu xiganayo halkan iyo hadalkan. Sidoo kale farqada 12-aad isla qodobkan waxaa kaloo loo qiibiyey laba farqo iyadoo lagu dhawaaqay natiijada gooni loo qoray, waxayna noqotay farqad 13-aad. Intaasi kadib senatarada aqalka sare ayaa mar kale si weyn uga dooday xeer hoosaadka aqalka sare oo in muddo qaadatay doodiisa. Xildhibaano qaarkood waxa ay soo jeediyeen in si degdeg ah loo ansixiyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa xeer oo waa la ansixiyey, hadhowna waxba lagu dardarayaa, inta badan isma qabato. Haddii xeerku gudbo oo la ansixiyo oo gacanta loo taago oo u dhaqan galo, wallaahi halkaa waxaa iga muuqatay, halkaa waxba iga muuqday, inta badan waa adagta. Hadduu ina hor yaallaa anigoo tixgelinaya talabixintii guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Senator Xabsade, uu yidhi fursad waa heli waa haysataan idinkaa door leh, hataa maanta ansixinaysaan iyo haddaad ka soo fikiraysaan oo aad maalin qaadanaysaan, labadaas wayna siiyey guddoomiyuhu talo. Waa wax fiican. Aniga waxay la tahay maadaama uu yahay xeerkii xeer hoosaadkii aqalka Cali Guduud anuu difaac uga jira, waxaa la bilaabay xeerkan in laga shaqeeyo. Haddana ciidamada dowladda waxay joogaan xaradheere iyo kasii shishay, intaasna maalin kasta dibaa loo dhacay. Sida aqalkan loo furay, ila ma aha aniga in wax xeera in la ansixiyo inay jiraan umalaymaan, waxyaabo badanna waa yaalay. Marka aniga waxaan la qabaa saaxiibadayda hore oo ahay in la ansixiyo xeerkan, waxyaabaha yaryaroo ka dhimana wax lagu dari karo oon dhib keenayn waaye. Midda kale waxaan u mahad celinayaa guddiga soo shaqeeyey iyo dhammaan inta garab ka geysatay. Xeerkan waa xeer muhiimad gaara u leh aqalka, oo si loogu wada yiri howlaha taasaa keentay muddada dheer uu socday turxan bixintiisa. Dabcan saa markay tahay waxaan u maleynaa dhowr jeer waa turxan bixiyey ilaa muddo dheer, sida hadaba muxuu ahay walaalkay iigu horey ugu yiri, yacni muddo ilaa iyo waxaan filayaa ilaa 8 bilood ku dhawaad ah ayuu soo socday turxan bixintiisii iyo hawlihiisa ay soo socdeen. Aqalkana waxaa u yaala sida laga dhawaajiyeyba yacni shaqo badan iyo shuruuc badan, dhowaanna hadda waa xirmi doonaa kalfadhigan. Marka waxaan aad aan u soo jeedin lahaa oon rabay inaan bogaadiyo si gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddoomiyihiisii sida waafiga ah runtii ay juhdiga ay soo geliyeen oo runtii wax ku oolka ah. Xeerkani waa lala soo jajabay, guddi aanan ka qaybi qaadan horta ma jirto, oo aan ku shaqeynaynay qaybo badan baa ku shaqeynaynay, nin iyo wixii waa lagu daray. Horta haddii la yidhaaho waxaan dib loo soo furo midba wuxuuna lagu dartay la yidhaaho, dhibaato badan baa laga mudanayaa, way dibin baa usii dhacaysaa. Xeroosaadkani ma dhammaanayo, waayo markii hore 4 sano hore wixii ka soo maray aqalka sare dadkii joogay ogyihiin, xiin badan baa ka dhashay. Sidaayo kale haddii qof wax laga tegey guddi aanba wax laga tegey, magac baa ku yaala meesha, wasiiqo waa la hagaajin karaa, isagoo aan saxsan ayuu guddigu soo qoranayaa, ayaanba gacanta loo tegay, annagaa ka shaqaynayna. Waxay u baahan tahay in hal mar lagu noqdo, sababtoo ah guddiyada shaqadooda
أنا قعدنا هاي جودي كخيراتك شقادة يدي وح بضم بقى كخلدن وأنا حيرك كقرنين مرنا هدان حيرها صار لي أن هاي وين سجل الراعو هذا وسارة إنه قلت روحي لقناه شقين لها يوحي دم بقى خلدن إن كوا مقعدة ذم مسحنا مركب الهالمر وحي كونتريبيوشن هلا قدر صدق إن إله سود الدتشي أنا واقبا وحن كل أسوك عاي إن أنا أقل كان لقدر حيرها صادك إن أنا لها نفكس تايم تيبل waa baarlamaanka adduunka caalamku xileen waqti loo la shaqeeyo iyo waqti aan la shaqeynin waa inaan waqtigaas ayada fixed aan leenahay oo la ogyahay sanad kasta uu ogyahay maalinta shaqo jirto iyo maalinta shaqo jirin number 2 waxa waa dressing code ka waxa la dhahay sanatarada shaati gacmo dheer iyo surwaal buu soo xiran karaa nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo sanatar buu uma ka waxa waay waa ciyaalka xafad يحس توقفكن إنه بلايزر كرك كحرته أما سود أول إيمان ماشى شاتي سرعة دارا أما بدرع عقب سهرة الإيمان كرا. قدومي كحجين ككوبادي أقل كسري على شعبان أو كلن كصوح رأي أياد البضي إن سنة ردا أي سوء أخريان وح كبدل كلوجس مية حيرسالك أقل كسري قدوميها أيان هذا الكيس الرعي إن موشين أي سوق بين قار كم إذا سنة ردا أقل كسري. ضدك قباعتي أنت كل كل دمانتي نوع ماسين في مركب كواد وارون حيرسات كان وقتي وأنا قاعدتي. مركو كودي أورا وحكيني قلها قد وحرا صادك أيوة واحد الشرع قام تغنى عاوني سو تي أيد لقري قلها سكوم راعن متكلا يا دبل سكوم ده وامدان ما أنت أخن تكواد وهذا لكن سنة ترد أن هذا سكوم راعسنا لكن وحي هتبا قيل لو ما دقي إن هذانا وقت بنا وقته هل ببزيك لح وارب إنه ما أنت نمال لكن هذا اللي هو بنعيو دتك قارنة إليه إن ما أنت الله وحيو وحنسين هنا إن الصهو بي شرعية كلا نوعي لنا أنا ما حبسام دون إن شاء الله أيقنا ما كشقين هنا بركة هالصهو بيو ساعة أم قوانين أذن كي كحرن تاي ما مركا سوشي قايو وح ساعة أمرجنسي أمس أمره عند اللقين مجرت ساعة أخريو مركان أرجعنا إلى المنطقة ديارتين أنا ما مركان المنطقة سوشيغا حلي لا منطقة قلا واحد كلو يجرو تاسر كسامو بحنا بارك سهونا المنطقة أودرني واحد كلو يجرو موشن أي كينن سنة ترى أرنا تصال يلا سعانات كسابسون موشن كسر واقع بني لكن عصي كده ويمت أو أنت بلادكو أستغنا دبا أودرني marka xilliga soo dhameystay processkiisa soo dhameysto insha Allah markaasan asagana dib u dhila soo wadaageyna Anas Maxamed Soomaane Somali Cable xarunta aqalka sare Muqdisho